كدي بربركي دولدة سوماليا كوسا قال بقول كويا سجاشنكي وحا لجمع مولاي هو ذا سوماليا جودها ذلك كينيا تا وحا أي ذاتك كحال در أريمهن أصبابيين إن و أما ديارة دي سيدي مدح بين أهورو كينياتا آني أباهنين إن أي مقدشو لسو حريرتو سي أي أغدقاتو ميال كميدا جودها ذلك سوماليا تا أو ذات بدن أيو أركان إن ولي سيادة أما gobnimada ama xornimada Soomaaliya ay wax badan ka taabanayso waxa soo socda kulan uu madaxweyne Farmaajo si gaar ah u la yeelan doono Uhuru Kenyatta oo la aaminsan yahay in uu ahaa madaxweynihii ugu dhawaa marka laga hadlayo ololihii doorashada ee Soomaaliya ay gashay bilihii la soo dhaafay arrimahan iyo arrimo kale oo ku saabsan booqashada aan dawladda Soomaaliya lagu soo wargelin ee Uhuru Kenyatta oo Soomaaliya ku yimid waxaynu ka wareysanaynaa oo khadka telefoonka iminka si toos ah ugu jira wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya iminkana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waa Zakariya Maxamuud Haaji Cabdi ku soo dhawow barnaamijka dabagalka wararka wixii dhacay iyo wararkii maanta oo dhan isii soo tarayay sideed u akhrisay bismillaahir rahmaanir rahiim waa maasan tahay daawadayaasha Soomaaliyeed oo daawanayaana waa maasan yihiin waxa weeye madaxweyne dal uusan lahayn soo galay oo aan cidna kala tashan waa dambi aad iyo aad iyo aad u weyn markii laga hadlayo cilaaqaadka dawliga ah iyo shuruucda caalamka u qoran. Macnaheedu waxa weeye dalkaasi inuusan lahayn madax bannaani, inuu dalkiisa ka tirsan yahay, suu rabo inuu ka yeelo, haddii la ku run yahay uu iska dhagatiro, iska indhatiro, ummadda iyo dowladda dalkaasi ay leedahay. Uhuru Kenyatta sidaad u sheegteen ba wuu yimid calaamasaarkii madaxweyne Farmaajo. Qoraal qurux badan oo wanaagsan buuna ka hadlay oo daris wanaag ah waxaan nasiib darraa inuu maanta arrintaa ku kaco wixii uu sheegay oo dhanna waxay caddaynaysaa inay munaafiqnimo ahayd uusan muxuu ahaayto urka ka yiri aysan urka ka jirin dowladda Soomaaliya saddex sano ayay ka weyn tahay dowladda Kenya 1960kii baan xorriyadda qaadanay bishii 26kii Juunyo iyo 1 Julaay labada gobol oo Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ka kooban tahay Kenyana waxay qaadatay 1963-dii sidaxdii waxa weeye in maanta Kenya oo aanu anagu ka daaweynahay dowlad ahaan awood ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhul ahaanna aanu ka muxuu ahaayo kaga horeynay inay maanta sidaas karaamad darrada ah ninkii madaxweynaha ahaa oo shuruucda caalamka ilaalin lahaa wasiir laga hadli maayo agaasine waxaa laga hadlayaa madaxweyne dal daris ah soo galay oo aan cid uu amarka qaati jirin oo cid uu u sheegi jirin arrintaas waxay cadeynaysaa waxa maahidin weeye dad Soomaalitiin Zakariya marka laga yimaado dowladnimada iyo marka laga yimaado dowladnimada iyo siyaasadda iyo waxyaabaha qoran iyo taariikhda marka laga yimaado xaqiiqda dhulka ka jirta waa in xadka labadiisa dhinacba ay joogaan ciidamada xoogga dalka Kenya ma u baahan yahay Uhuru Kenyatta in uu Muqdisho soo waco isaga oo heli kara in taliyihiisa ciidamada dhoobley ku sugan uu la soo hadlo diyaaradiisuna ay sidaa ku soo cagaarigato dowli waaxida Soomaaliya ay leedahay oo xuduudda Soomaaliya ayay ku jirtaa dhulka hadda iyada ay xadka la leedahay oo ay Kenya sheegatana dhul Soomaaliyeed oo dad Soomaali degan yahay weeye oo dowladda Ingiriisku ay bixisay markii dadka Soomaaliyeed isku raaceen inay Soomaaliya ku darsamaan intii jamhuuriyadda ahayd oo xorta ahayd oo madax bannaanayd weeye inta uu ku xadgudbay taariikhna maahan waa xiriir caalamiya waa shuruuc caalamiya weeye madaxweyne iska soo geli kara waddan uusan lahayn isagoo aan ka amar qaadan oo u soo sheegin dowladda waddankaa ka talisa ma jiro waxa weeye waa ciyaal suuqnimo weeye waa xadgudub wax dowladuhu ku kacaan maaha iyo kaadi ciidamada labada dhinac joogaa sheegaysa waa run waa jiraaniin
operation by usoo galan ee waxay usoo galan hadaan la kuuran yahay inay ku caawiyaan ee soo aha sida ay u sheeganayaan ee dadka dagaalamaya shabaabka ah laakiin waxa cad hadda maslaxada Kenya inay u joogaan halka waayo soo kooban waxa la maslaxada Soomaaliyeed wuxuu ka hadlay maslaxada Kenya ka hadlay waa inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan dadka ciidamada ajnabiga dalka soo geliyay oo tuurta ku sita maalin walba oo waa walaalaheen leh waa inay ogaadaan nin asxaan u galaya inuusan jirin dalkooda iyo dowladnimadooda iyo madax banaanidooda in duulaan lagu yahay waa inay ogaadaan arrintaas waxa weeye waa wake up call weeye waxaa loo baahan yahay marka in muxuu ahaa midaana lagu qabsado dowladda Soomaaliya ay ka hadasho mar haddii wasiirka arrimaha dibadda uu yiri kama warqabo wasiirka arrimaha dowladda Soomaaliya hadduu yiri madaxweynaha Kenya soo galay dalkayga kama warqabo oo muxuu ahaa labadii xafiis oo dalka u sarreysay aada weydiiseen oo iyaga laftigooda aysan sheeganin inay ka warqabaan macnaheedu waxa weeye waa breach of contract waa breach of maxaa la yidhaahdaa qawaaniinta caalamka ka hor imaansho weeye waa karaamad darro ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed lagu sameeyey waana in lagula xisaabtamaa ruura Kenyatta arrintaas golihii fulinta haddii ay 24 saacadood kasoo wareegatay oo aanay xukuumadda cusub ka hadlin xukuumaddii hore ee hawsha sii haysayna ay sheegtay in aanayba ka warqabin golihii sharci dejintaad ku jirta maxaa idin la gudboon golaha sharci dejintu waxay la xisaabtamaan in muxuu ahaa golaha fulinta ay la xisaabtamaan annagu xiriirka caalamiga hay-adda loo qaabilsan oo guddigaan leenahay laakiin waa baarlamaanku baarlamaan weeye waa baarlamaan iyo baarlamaan dowladaha iyo maamulada dowladaha maamuladaas kale marka dabcan wixii dalka ku xun oo dhan waajib baa naga saaran inaan ka hadalno oo hadda dalka iyagi weeye mas-uuliyiinna waa nahay hay-adda ugu sarreysa dalkaan nahay arrinta aad iyo aad baan anigu shaqsiyan uga xumahay laakiin cidda la rabo inay ka hadasho oo shaqadeedii ay tahay waxa weeye golaha fulinta ama kuwa soo socda ha noqoto ama kuwa hadda jooga ha noqotee muxuu ahaa khaas ahaan ra-iisul wasaaruhu inuu arrintan ka hadlo weeye hadduu cid u xilsaaran hayana wasiirka arrimaha dibadda hadda sii haya hawsha inuu xilsaarto zakari waxaa la hadalhayay in wadamada dariska soomaaliya gaar ahaan ethoobiya intii doorashada lagu jiray intii ka horeysay adigu dadka u ololeeya aad ku jirtay in cadowga soomaaliya ay tahay dhibaatooyin badan ay ku hayso haddii kenya lagu soo daro soomaaliya ma u ekaanaysaa dal aan madiqada ku noolaan karin oo aan dariskiisa ixtiraam u hayn maya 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 soomaaliya mandaqada waa ku noolaan kartaa waana ku nooleed waana ku noolaan doontaa dadka dembiga gelaya dadka dariska a weeye oo soomaaliya duulaanka ku ah cadowga ku ah oo iyagoo dal iyo dad ka haystay haddana kii muxuu ahaa adduunku aqoonsanaya jamhuuriyadda soomaaliya ay maalin walba kusoo xadgudbaaya dembiyadaas dadka soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta ay waxbay ku leeyihiin ama ha noqoto heer gobol ama heer qaran ha noqotee sababtu waxa weeye waa waxay u badan tahay inaysan garanaynba yacni dalka in la kala leeyahay qolo walba dalkeedii xuduuddeeda ay kala leedahay ama si kaleeto oo ah yacni si daciifnimo ah oo basaasnimo ah oo ay ugu jiraan labadaa madaxood mid weeye waxaa loo baahan yahay dowladda cusub inay arrintaas saxdo gudaha iyaga dhulka iyo cirka iyo badda intaba ajnabi baa haysta waa la ogyahay taas labada maalin ee soo socota madaxweyne farmaajo waxaa qorsheysan in uu booqasho rasmi ah ku tago dalka Kenya iyadoo arrinkan taagan yahay ma kula tahay in ay haboon tahay in madaxweynuhu uu casuumaadda Uhuru Kenyatta uu aqbalo Nairobina uu kula shiro madaxweynuhu isaga ku xiran tahay suu yeelaya laakiin anu waxaan qabaa shirkan waa shir caalamiya ama shir afrika weeye oo dhulkaas un baa lagu qabanayaa maahana shirka dowladda Kenya iskama hay lahaa arrimahan iyo arrimo kaleeto oo muhiim ah oo labada dowlad ka dhexeeyana in lagala hadlo iyada oo protest la geeyo waa loo baahan yahay intaan madaxweynuhu tegin arrintan in si rasmiya dowladda Soomaaliya uga soo saarto weeye dowladda Kenya waxaa laga rabaa inay muxuu ahaayto cudurdaar iyo apology bixiso dibdamana inaysan u noqonayn ay ballan qaado waad ogtihiin oo diyaaradaha Soomaaliya ka baxa waxaa lagu dejiyaa magaalada la yiraahdo muxuu ahaa wajeer baa lagu dejiyaa dadka halkaasaa lagu baaraa markaas ka bacdi ay haddana socdaan yacni waa arrin kuxadiduba oo yacni umadda soomaaliyeed la yaraysanayo micno inaysan lahayn loo yeelaayo umadda soomaaliyeedna uma saasa maaha ummad awood la weeye ilaahay awood siiyey
نماله دله محوا تبقال له محوا حدود له كلية واحد لوب هي دت كاسو ماليه ونوع عسى دولد أيليه دفاع ده هو الدفاع لحدوده هذا يقول هذا الكبا أي أما النقطة هو النقطة أما بس النقطة هذا بده أردن واحد يسنتها شغلكم اللي مبدأ هذا أما سنتها هي كل ولا بدها أو كلهم يستبعها لكن مجنبية أيا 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 وحوضي قرطه الله يسا زكريا محمود حاج عبدي حلبان كتر سن بارربان كفدرال كهي سوماليا خد كتليفون كمقاردة مقدشو أيو برامج كدبقل كورال كأوقيب قادني هذا أما سنتها حلبان